madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdi Raxmaan Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jiray farac cusub oo jaamacadda Shifa ka yagleeshay magaalada Burco. Waxa ugu horreyntii munaasabaddaasi oo ka dhacday sarta dheer ee jaamacadda Shifa ku leedahay magaalada Burco, ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco injineer Maxbuub Xuseen Ismaaciil iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Shifa Disalaan Yaasiin Maxamed, kuwaasi oo si qoto dheer uga hadlay tayada waxbarasho ee jaamacadda Shifa. lix iyo labaatankii bishii sagaalaad 2017-ka halkan waxaan ku sugannahay ama aan xariga aanu ka jaraynaa jaamacadda Shifa University campuskeeda Burco oo runtii ah jaamacad leeyihiin ama ay aasaaseen muwaadiniin iyo ganacsato u dhalatay jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland. Jaamacaddana magacyada Shifa la yidhaah Shifadu waxa reer miyigu ay geera oran jireen shufo ku absaar oo shar kuma helo reer Burco ay Shifa ayay ku absaaraysaa oo sharna insha allahu ka heli mayno khayru midu keenaysaa tayana waa keenaysaan oo haddii ninkii timirta loo dhiibay yidhi timirtii horeba dab loo waa nimaan timirta garanayn buu ahaa furaqa ku duubto markii ninkii kale timirtiisu yidhi war baasha cun dab uma baahnide ee uu macaansaday dhadhankeedii iyo tayadeediiba wuu ka yaabay. sidaasay utana insha allah tay inuu jaamacadu way nagu yaro farabateen oo timirtii horeba dab loo noqon mayse tayeedu tay keeni doontaan insha allahu aad iyo aad u qiimeyn. Guddoomiyaha gobolka Togdheer mudane Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax iyo maayor ku xigeenka magaalada Burco ayaa iyagu soo dhaweeyey jaamacaddani cusub ee Shifa ee farac cusub ku yeelatay magaalada Burco. Aan oran karnaa dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku suntanaa aqoonteeda inay maxay ahayd inay noo fureen oo Cabdisalaan Yaasiin iyo ka mid yihiin ragga lamidka ah aada bay farxad weyn noogu tahay. waxaanay muujinaysaa Soomaaliland marka laga yimaado xuskay maraysa aqoonteedu ka gobolto Togdheer ahaan waxa bay Soomaaliland u ahaan jiray ama qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aqoontu halkay ka bilaabataa reer Burco ayahay. waanaanu kaga faannaa reer Soomaaliland inteeda kale in maanta ay soo noqotay wixii aanu reer Soomaaliland kaga duwanayn. farxad weyn bay mudan madaxweyne noo tahay. wuxuun baa leeyahay shuruucda gobol ahaan iyo dowlad ahaanba u taalla inay noqoto jaamacaddan mid ku socota. waxaa runtii farxad noo ah maanta inaanu kaga faa'iidaysanay jaaniskan oo madaxweyne ku-xigeenku uu yimi safar shaqo oo uu yimi magaalada oo khuseeyay GBLG-gii inaanu kaga faa'iidaysano inuu jaamacaddana loo furo. madaxweyne ku-xigeenka gayiga Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa ku amaanay mas-uuliyiinta jaamacadda Shifa sida ay ugu hawlan yihiin sidii ay u soo saari lahaayeen arday ka tayaysan dhanka cilmiga. waxaan baleynayaa ama aan bogaadinayaa ama aan u ducaynayaa jaamacadda cusub ee Shifa University campuskeeda Burco oon maantana si u yeeshay inaan ka kula kulmo anoo safar shaqo gobolku yimiday inaan xadhig uga jaro runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda iyo boordka iyo ciddii jaamacadda maartay aan ka soo aasaastayba runtii waxaanu galnay waqtigii muddo badan baynu soo rafaadinay muddo badan baynu wadanka soo yayabnay muddo badan baan wax ka shaqaynay si qarankeena qaranta habagada dowlad agaa ugu joogsata noqdo. jaamacadaha waqtiga soo bilaabmeen waa la socotaan waxaan maanta inu maraynaa waqtiga horumarka mardaynu joogno waqtiga horumarkana waxaynu u baahan nahay inaan ku tartanno wanaag iyo tayo jaamacadaheennu amad gobolkee doona haadaan. Yaasir Cabdillaahi Kahin, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Burco.